ururiyaasadeed ka xaqsoor ayaa kaltankiisa ololaha doorashada deegaanka gobolada iyo degmooyinka dalka ku soo bandhigay cududiisa taageero hadaba guud ahaan wariyaasheena iyagu jooga Soomaaliland ayaa warbixinadaasi inoo soo diray balse aan ku hormarno wariyaheena magaalada Hargeysa Maxamed Faarax oo made iyada oo wareega hore ee ololaha doorashada golaha deegaanka ee Soomaaliland uu galay maalintii 7 ayaa urur siyaasadeed ka xaqsoor oo kamid ah ururada u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee 28ka November lagu wado in laga qabto dalka waxa taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa kuwaas oo soo buuxdhaafiyay fagaarahaasi iyagoo ka kala yimid daafaha iyo degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay waxaana halkaasi taageerayaashu ay ruxayeen calanka astaanta oo ah urur siyaasadeedka xaqsoor iyo sidoo kale sawirada murashaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee ka sharaxan magaalada Hargeysa iyagoo ku dhawaaqay halku dhigay ay ku taageerayaan murashaxiintan iyo urur siyaasadeedka xaqsoor mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka xaqsoor iyo sidoo kale murashaxiinta u tartamaya ee u taagan doorashada golaha deegaanka iyagoo dhamaantood u mahad celiyay dadweynaha taageerayaashooda kana codsaday inay siiyaan codka musharaxiintiina 25-ka aniga ka wakiila oo afkooda ku hadlaya kadib markay noqonayeen inaan wada hadalno salaam baan idinka soo gudbinayaa waxaan idin leeyahay taageerayaasha ururka xaqsoor noolaada waan idin leeyahay ee garoonka soo buuxdhaafiyay ee maanta magaalada Hargeysa mowjad uu ku cartamayaan iyo meel walba xaqsoor waxaan leeyahay guuleysato waxaan halkan ka hadlayaa qorshaha waxqabad ee golaha deegaanka ee ururka xaqsoor iyo maamulka dawladda hoose aan ugu talagalay ururka xaqsoor iyadoo caasimadu ay leedahay barnaamij gaar ah oo heer caasimadeeda ururka xaqsoor uu diyaariyay qof waxma qabto siyaasad urur siyaasad gole deegaan ayaa wax lagu qabtaa qof kali waxma qabto handaan degsan ayaa wax lagu wada qabtaa ururka xaqsoor wuxuu leeyahay qorshe heer caasimadeeda oo gaar ah iyo qorshe dhammaan golayaasha deegaanka ee dalka lagu maamulayo ayuu leeyahay ururka xaqsoor aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa sida sharafta leh ciisiga leh qiimaha badan ee xisbiga xaqsoor taageerayaashiisii maanta ay usoo jaabireen xildhibaanadiisiina ay aad iyo aad isugu xilqaameen aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa guddoomiyihii wuxuu ku maqan yahay gobollada bari aniguna maanta halkan inaan joogo oo ka tegi waayo ayay noqotay waan idiin mahad celinaynaa waxaan idinkula dardaarmayaa ammaanka waxaan idinkula dardaarmayaa anshax wanaagga waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan muraaqoon inaan la isku qabsan mikrofoonada inaan arrintani ayan noqonin arrin had iyo jeer degenaansho lagu wado inay noqoto waxaan qadka hore tacsiil dirayaa shilkii ka dhacay gobollada bari ilaahay aan ka siiyo sabir iyo iimaan way dhinteen soo noqon maayaan waxaan leeyahay samra ciddii ay ka dhinteen ha sabirto Khaalid Saciid oo ka soo warrama magaalada Ceerigaabo si halkaasi uga warbixiyo siday soo baxaan ololaha doorashada golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka xaqsoor uu uga qabsoomay guud ahaanba gobolka Sanaag waad mahadsantiin wariyaasheeda caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa oo inoo soo baahinayay sidii magaalada Hargeysa urur siyaasadeedka xaqsoor ugu soo bandhigay cududiisa ballaadhan iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo urur siyaasadeedka xaqsoor oo kamid ah 7 urur siyaasadeed ee loolankaada ugu jira doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa saaka cududii ugu ballaadhnayd abid ku soo bandhigay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waana taageerayaasha urur siyaasadeedka xaqsoor oo ku gaashaaman boodhad iyo halku dhigay istiikaro ay ku sawiran yihiin 22-ka musharax ee ka qayb qaadanaya loolankaada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ay socod ku soo mareen sharciyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada iyagoo ugu dambeyntiina ku biyashubtay fagaaraha beerta xurriyadda ee ee magaalada Ceerigaabo waxaana munaasabadan ballaadhan kala qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka xaqsoor ahna musharraxa jagada madaxweynaha ee urur siyaasadeedkaasi Mujaahid Xasan Ciise iyo Raxan kamid ah saraakiisha sarsare ee urur siyaasadeedka xaqsoor waxaana munaasabadan goobjoog ka ah mas-uuliyiinta heer gobol heer degmo 22-ka musharrax ee ka qayb qaadanaya loolanka iyo kumanaano kamid a taageerayaasha urur siyaasadeedka xaqsoor waxa ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka xaqsoor ee gobolka Sanaag
عبد الله الدبيل أي شيء جاي نقوده هم بقبل كسناك ما أنت سر رسمي أو قبل ما تاي ولا لي كوباد الدورة شوينك كل ياش الدجان كروسيا سدات كعصر وعيسى بسقونا مدشان كهالي سعيد عبد الله عينب وكم إذا سراكيش سرسر وروسيا سدات كعصر كنام إذا عبنا فلنتا أي شعب وانا كده كان عاصمة قبل كسناك عارقاب وقبا قينا عدكو دي عدود دو دبا يسيان كوبي اللبا تاك مشرح اكاقب غادان يا الله لنك الدورة شوينكابو قدوميه روسيا ستاد كعصور احنا مشرع اتشاكدا مدحوينا اورو كاسي مجاهد حسن عيسى ايا شعبونا رير سناد وهم بليايين مالنتا وحانا وشيقنا فرعوطين وكلاقب قلو شعب كرير سناد مالنتا كوبات اولا دورشو ينكا قولا ياشد ديغانكا روسيا سدات كعصر وكمدة ها ورد السياسة ده شروط ديات كده جدي جدي وانجلين تيان سعنت أسعار تقارنك عاد كونك قفة مدحت بشدة سده هلا أكو صور دافي أيام أنت جل جلي مقالة مدحت قبل كسنة جاء عرقابو إمن كيها تنا أنا ذكور شيء وريها يجا مقالة برعو أحرنت قبل كتقدر محمد عود محمد وسقونا كغب جلي مناسبة دي بالله نيد روسيا سدات كعصر أكو صور بندق يي مقالة برعو محمد mahadsanid abdullaasir khaalis ciide iyadoo ay maanta ku deegnay maalintii toddobaad ee ololaha doorashada golaha deegaanka Soomaaliland isla markaana uu lahaa urur siyaasadeed ka xaqsoor ayaa boqolaal ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeed ka xaqsoor ee gobolka Togdheer ay maanta si ballaaran isugu soo baxeen kuwaas oo wata gaadiidada u tira badan isla markaana sitay calaamada iyo astaamaha u gaarka urur siyaasadeed ka xaqsoor waxaana taageerayaasha ay aad ka u baaxad badan oo isugu soo ururay fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco isla markaana ay kala qayb qaadanayeen mas'uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka xaqsoor iyo waliba musharaxiinta ka tartamaysa doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Burco halkaasii kala hadlay ayaa wareenba waxa taageerayaasha halkaasii kala hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka xaqsoor ee gobolka Togdheer maxamed cabdullaahi fadhiyare kaasi oo sharaxaad ka bixiyay aasaaska urur siyaasadeedka xaqsoor iyo sida xilligan uu kasbaday in badan oo kamid ah bulshada Soomaaliland taageeradooda gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee urur siyaasadeedka xaqsoor ee gobolka Togdheer Leila Cismaan oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay sida urur siyaasadeedka xaqsoor isaga xisaaray in dhammaanba beelaha Soomaaliland ay ku midoobaan ururkani gaar ahaan beelaha dacallada iyo bartamaha Soomaaliland gudoomiyaha hore ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdullaahi Bin isla markaana kamid ah gudiga fulinta ee urur siyaasadeedka xaqsoor oo isaguna la hadlayay taageerayaasha aadka u baaxada badan ee maanta isugu soo baxay fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco ayaa isagu tilmaamay in musharaxiinta urur siyaasadeedka xaqsoor uu keenay magaalada Burco ay yihiin kuwa ay kaga duwan yihiin ururada kale ee Soomaaliland ka jiray waxaanu dhaliil xoogan u soo jeediyay Jaamac Cabdullaahi Bin golihii hore ee deegaanka ee magaalada Burco ليش قرأت إن البيت في الله مسحه إن دوست الله مسحه إن هواك إننا لنت لترك منه إن أنت لترك لنا أن يمنى منه ولا هو شرح حتى يقول هاين ما من مين راس هلا مين هبوفي أنا حتى يسد حكيانا هو شرح هاي كاسر الله جيستودنا وحيقنا هالكاسي كراها اللي تاقيري يا شودا musharaxiinta kala gedisan ee urur siyaasadeedka xaqsoor uga sharaxan magaalada Burco kuwaas oo mid waliba uu ka sheekeynayay barnaamijyadiisa wax qabada haddii la doorto ان شاء الله ان انا
إنهم عاصمته هجاتيو إنهم يخبر شبه هجاتيو إنهم دكت مساكين تاعه وطاعت برينه أهلو عاونيه وقدم بنتين وصباحن بلاران ايورو سياسات كحقصور كموشنية تاجردي سو كل ايها قبل كتقدر ايا يدن قنسا ما انتي سموه ريسي ايور لها الدورشد وقودهان بوكول لاني قبل ذلك امن كيها تلنا داود يلوحان اذي كوري جنن مقالد بور ميسيدي مانتا ورو سياسات كحقصور قول لي ايو نوسا ورم ايو ريهن عدفتها احمد مهد سند محمد عود محمد تاجر ياشا الروسيا صديق كحق صار وكمل الروسيا صديق الصومالي لان ايام ما انت وحيسكو صبحين حرنت قيرية دي مجال ذن بورا ما كوا صوتي على انك استانتو هالروسيا صديق كحق صار يصبر موجين يا تاجر اني مذا يوحيان قار كمل حلي بان ذا كوي لباتن كجارية ارور كاسي سجس صار حي دور شدا قل حد يجان كيد دج مذن بورا ما وحنا تاجر ياشا حرنت قيرية دي بورا ما كلها الله حبنا كتر سن جود فولنتا الروسيا صدات كحق صار يكملهين أحمد محمد فارح عسكر حلبان عبد قادر حاجي إسماعيل جردي يا أحمد شاعر وحان هذا لذا كم ذها sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta xilibanimo ee 2020 ka gaaraya ee ururkan xaqsoor ugu sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa ay taageerayaasha hortooda qaar kood ay ka sheegeen waxyaabaha ay qaban doonaan hadii ay guuleystaan soo fadhiiste oo ka sheekeyn doona sida uu siyaasadeedka xaqsoor maanta taageerayaashu ay isugu soo baxeen magaalada Berbera مركنا داوديال وحان يدو كوري جينيا وريهنا مقالدة بربراي حرونتا قبل كالساحل محمد عبد الله صافر ليستي او كشيكين دونا سيدا ورسيا سادات كحق صور مانتا تاقرياشي سو اي سوق صابحين مقالدة بربرا مهد سند عبد الفتاح احمد وريها يغا قبل كاودل imkiyaha tan magalada berbera Ruushiya sadeedka xaqsoor oo kamid ah urrada u tartamaya golayaasha deegaanka degmooyinka dalka iyo kamid noqoshada saddexda xisbi qaran ee la filayay inay ka soo dhaxbaxaan todoba Ruushiya sadeed ee loolanka adag ugu jira hanashada codadka ay bixinayaan muwaadiniinta reer Soomaaliland ayaa saako walaalihiisa koowaad ku soo bandhigay gobolada iyo degmooyinka dalka waxana kamid ah gobolada ay taageerayaasha Ruushiya sadeedka xaqsoor ku soo bandhigay cududooda taageere xarunta gobolka saaxil ee magalada berbera waxana taageerayaasha ururkaasi nuugayeen astaamaha u gaarka ah ururkaasi iyaga oo gaadiid aad u tiro badan wata socod ku soo mareen sharciyada waaweyn ee magaalada Berbera sidoo kale waxa iyaguna dhinac socday taageerayaal kale iyaguna cagahooda adeegsanaya waxana hormood ka aha ololahaasi ururka xaqsoor uu ka sameeyay magaalada Berbera 2020 musharax ee u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Berbera kuwaasi oo mid kastaaba taageerayaashiisa uu hormood u ahaa waxana markii ay guud ahaan sharciyada magaalada Berbera socod iyo gaadiid ku soo mareen ay isugu soo biyo shubteen xarunta dhexe ee ururkaasi xaqsoor uu ku leeyahay magaalada Berbera waxana halkaasi taageerayaasheeda uga mahad celiyeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan ee ka mid noqdaan golaha deegaanka degmada Berbera kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Maxamuud Xuseen Jaamac Xuxule iyo Faruur Caali anigoo ka mid ah xildhibaanada xisbiga xaqsoor ee degmada Berbera waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasheeda iyo taageerayaasha guud ee xisbiga waana nu guulaysanaynaa intaa ka sekow anagu xaqsoor baa nala yidhaha xaggaa ilaahay nagu gargaaraa
aanu ku tala jirnaa cid ma dhibaataynana dalkana waxbaa nu qabanaynaa oo ma dhihina lagda soo shaqatay ee dalka u shaqaynayaan waxaan salaamayaa taageerayaasheeda sida wanaagsan ee xagga raalka loo taageeray waan salaamayaa way mahadsan yihiin waxaan kaloo salaamayaa xusbigan xaqsoor waa xusbi qaran waa xusbi arrinkiisu dhab yahay oo astaa ku qoray anugu kala mid ah musharaxiinta gobolka saaxil ee degmada berbera waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha awoodda badan u muujiyey ururkooda ee maanta gaadiid leyleh ee marwooyinleh ee mudanayaa leh ayaa si buuxda ugu mahadnaqaya waxaan kaloo u mahadnaqayaa saxaafadda waxaan mahadnaqayaa dhammaan musharaxiinta iyo taageerayaashooda أهلا مشرحة ليلى مشرحة عبد البسباس وحن هاجر يا شرفت بدن يا قروح بدن إيه موتية أود دودة يا قروح دودة يا تاجر ده ويان فلوس بيجا قرر كله حصار وحن أقول يا همبليو وحن لي وما تنتين تاجر يا شيخ هذا رايح اللي ما أنا حصار تدوي لا شرف عليه إلا تاجر سلام على أبو سلام يا سلام تسلام سلام عليك ورحمة الله وبركاته إيش بيجا حصار waa kaloo iyagana olole noocan uu ka dhacay degmada sheekh oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka saaxil taasi oo taageerayaasha iyo musharaxiinta uga sharaxan degmadaasi ay ku soo bandhigeen iyaguna taageerayaal aad u tiro badan imika yaatana waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka sool cabdikariin ololo isaguna halkaasi inooga faahfaahin doonaa taageerada iyo cududa ay halkaasi kusoo bandhigeen urur siyaasadeedka xaqsoor mahadsanid soo fadhiistay wariyahayaga magaalada berbera magaalada laascanood meel u jirta 5-4 kilomitr ayaa lagaga hortegay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka xaqsoor oo iyagu maanta soo gaadhay gudaha magaalada laascanood si ay uga qayb galaan dadweyne aad u fara badan oo iyagu isugu soo baxay goobaha kala duwan ee magaalada laascanood si ay u muujiyaan taageerada ballaaran ee u hayaan urur siyaasadeedka xaqsoor munaasabadan ayaa waxa ay socod dheer ku marayeen waddada dheer ee laamiga dhexmarta gudaha magaalada laascanood iyadoo ay kala qayb qaadanayeen 22 murashaxii golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedka xaqsoor iyadoo dadweyne fara badan ay isugu yimaadeen goobo kala duwan ayaa gabagabadii waxay isugu yimaadeen goob fagaare ay halkaasi kala hadlayeen mas-uuliyiin aad u fara badan iyadoo halkaas ay marayeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka xaqsoor u qaabilsan waqooyiga amerika waddanka ingiriiska imaaraadka carabta iyo waddamo kale waxaa halkaasi ka hadlay boqolaal dadweyne oo isugu jira taageerayaasha urur siyaasadeedka xaqsoor iyo dadweyne fara badan oo iyagu siyaasadda ururkaasi si weyn ula dhacsan murashaxiinta iyagu u tartamaya golaha deegaanka ee magaalada laascanood ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxayna ka sheekeeyeen ujeedooyinka ay damacsan yihiin haddii loo doorto golaha deegaanka waxaan ku hadlayaa afka xildhibaanada ururka xaqsoor waxaanu u ballan qaadaynaa insha allahu dadweynaha magaalada laascanood haddii ayna doortaan inaanu wax ka bedelno dhibaatada haysata magaalada laascanood xagga guriicda magaalada laascanood waad aragteen dhibaatada ka taagan waad aragteen qashinka magaalada dhex maraya waad aragteen yacnaha laascanood dibudhaca ku dhacay haddaanu nahay xildhibaanada ururka xaqsoor waxaan u taagannahay inaanu wax ka bedelno waxaan inii ballan qaadannaa magaalada biyaha fadhiya inaanu ini ka dhurro oo buuxinno boodaadka haddii aadna doorataan oo sinno waxaan inii ballan qaadayaa dhagaxa aqal walba ku xeeran inaanu inii badnayno waddooyin aad martaan maanta waxa halkan loo ololaynayaa waxa weeye golihii degaanka waad og tihiin oo gobolka sool gobollada kale oo dhan waa ka hadhsan yahay waxa isbeddelka maanta laydinka baahan yahay waxa weeye awal waagii hore waxa laydiin soo dili jiray nin nibuu jecel yahay soo magacowday oo odhan jiray halkaa ama u noqo meeyer noqo ama meeyer ku-xigeen noqo ama waxay kaasa maanta kii idinku aad doonayseene aad ku qanacsanaydeen fartiinna idiin haysa waxaa la doonayaa ree xaqsooro in foodkeenna la carqaladeeyo oo aan food ka dhicin goboladeenna waxaynu samaynaynaa ciddii waxaa wadamaya baynu leenahay waxaynu samaynaynaa gacanna waynu ku footeynaynaa gacanna nabad baynu ku doonaynaa ree xaqsoor waxay noo dhaqanaa anshax wanaag nabad wanaag wax wada lahaansha iyo walaalnimo
تاسين الملك قاعدين هدي أي نصيدة ودنوي مركب فوت كوي مادو إن أي اسمه شنو حينون هاي إن إنه واحد ضلين إن إنه وجانو إن إنه ضل وضل نفسنا هاي إن إنه وجانو واحد كان تعسوا قدرة يا أبو هرين ديك فوش حماية قد عيها بين هرة وان كت عسيدنا يقبل كاردن وهو ها دل قرشيسان أو لو قلت لك لأي واحد لقوي يلا نبدا إهلكي يددكي يقرابدي أي كتاكين وعن ولها يقبرين أي ولها يستمرين إيمان إنك السيئة دمان تيمبا إيغن أن حريستي شنك ورابي وحلوفا هي أي مانتا حصار كوبل وطاك سنين دولة ويكتين دولة دولة يكتين بحوها أو تغيب سيقلقر هي بيكتين وحي هاي صون نسانا يكبرين إنه يقبر كسنين حصار مانتا إنت أصول حصاريا وأول شيء بدك لو حليدين وسرع أبو عبناء لباس ريك أيا ليدين فرتينا وحصار جسان أيا الحيامة أنت كم بقى ولد أنتم ريان هذه أبادي سلام يا هذا بعد سنتين وقت كل وقت كل وحكى لي وأنا رصع ما وحوي قدك هي هذان إنه هاي أورك حصار إن أنا ذي لحظة ومركي يقول رئيسي وحسب غير صاش الرحى مرح وينك وحيقان كسر على قبل كسر أورك حقصور حقصور وسلام معها الذي أنا وحقصور وسلام معها روسيا سيدك حقصور يا دوان توح السوق قاري جودها مقالة الله سبحانه ذلك سدد وينها كده قن جودها مقالة الله سبحانه ديسو وينو سدويين قدامي كحجين كروسيا سيدك حقصور أنا مدحوينا كحجين كمستر علي سندولة هاتنا أنا ذكورة تي ستو سوريا هي قبل كأذوينة وآلا من هلك سنوجس تبيسة سيد قيمة بدن لا لوجس وبحي روسيا سيدك حقصور برواق آذن محمود مهد سنيد عبد الكريم أولل كاسي وحا وها وريها يقا عبد الكريم أولل إكسوغن مقالد الله سعانو دي حارون تقبل كسول كاسو قوب تشوكا هاي سوصو بحي اي موتيان تاقر ياشا وروسيا صداد كحقصور أيضو اي هايد مارنتي وقودن بيسي لولنك وروسيا صداد دي حسبية دا سومالي لانكاسو اها وچيكي كوبا دي كو موتينا ينا ودد تاقر اي كايستان شعبوين هارير سومالي لان أي ساكار أرني مدي هراي سكو صبحن فقارا حفيز كدحا وكل أي مقالة دو أدوين كمانان يا كمانان كميدة تاقر ياشا وروسيا صداد كحفصورة كوا سو صبان ديغي عيارة كالدوان أي كموچين أيان تاقر دايو هايان وروسيا صداد كحفصورة صبان ديغي دان عيارة هكدب وحا أي سعدا لب كالدوان كو صمري ودوين كواوين هالبولا هاو أه مقالة دو أدوين كوا سو كود واقعي ياريا أي كموچين أيان تاقر دايو هايان وروسيا صداد كحفصورة مناسبة دان بلادان أي سوكو صبحين فقارا حفيز كدحي وكل أي مقالة دو أدوين تاقير ياشا وروسيا صداد كحصور ايا وحا كلاها اللي قدوميها وروسيا صداد كحصور عبدي والي فرولك قولاد او مهد عليه تاقير ياشا سيدا قروح دا بادن لايسوسو ابابولين اسلام مركانا دنبالها سلانا ودري قدوميها وروسيا صداد كحصور قاعدة تاقن اعيار قصيدة طاب فرمسوها قاسمي دماء وبعيوه ماتين دماء نوح اسلام ودري اولوينا حصور بيل كودبا gabagabadii madashan ballaaran ay isugu soo baxeen taageerayaasha Ruushiya sadeed ka xaqsoor waxa soo afmeeray qaar ka mid ah musharrixiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyn iyagoo dhamaantood ku talaxtay hamigooda wax qabad hadii ay soo baxaan waxa hore isugu soo sharaxeen imika ka hor waxaanu doonaynaa inay haweenku ka soo baxaan gobolka Dadmadheer degmada Oodweyn oo aan soo baxo insha Allah ta'ala waxaan doonaynaa inuu xayaara farabadan yaani caqabado aku ah magaalada inaan wax ka qabarin dhac kasta anigu arimaha bulshada nabadgelyada caafimaad iyo kala qaadayni inay si wanaagsan loo doortaan maanta waa maalintii ugu horeysay haweenka Soomaaliland degmada Oodweyn gobolka Dadmadheer iyaga oo doorashay isu soo taaga inaan doorataan oo aanu anagu wax qabadkayga muujino aanu sidaas aanu ku hagno si kastaba ha ahaatee urur siyaasadeedkan xaqsoor ayaa ka mid ah urur siyaasadeedyada ugu taageerada badan le gobolka Dadmadheer imikii haatan aan idinku wareejiyay wariyahayaga Cabdirsaaq Axmed Hayaan ilka casim ee ku sugan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley kaasoo inooga si aan ba qaadi doona halkaas sidii la isugu soo baxay magaalada Gabiley mahad sanid wariyahayaga magaalada Oodweyne ee gobolka Dadmadheer barwaaqo Aadan Maxamed
بلوتوسكا ولها دورشوينك غولياشا ديغانكا مانتا احدى الروسيا سادتك اخصور ولها يا مانتا كسو بندقن تاغرياشا الروسيا سادتك اخصور اما غالبا قبلي وغلا كمدا تاغرياشا الروسيا سادتك اخصور اخصور او اسكو صوب بحي فغارها وين اي خيريادا مغالبا قبلي وكموشينا اي تاغرادا ايوها يان اروكا اخصور ايو وليبا كوب يلالا تاكا مشرح او غطرتما اي دورشا دا غولياشا ديغانكا gabilay taasi oo lagu wadaa inay ka qabsoonto dalka 28ka bisha November ee ay ku gudajirno masuuliyiintii kala qayb galay taageerayaasha isugu soo baxay khayriyada magaalada Gabilay oo ahaa saraakiil sarsare oo ka mid ah ururka siyaasadeedka Xaqsoor iyo waliga 28ka mushraac ee uga tartamaya golayaasha deegaanka degmada Gabilay waxa munaasabadaasi hadal tafde ka soo jeediyay gudoomiyaha ururka siyaasadeedka Xaqsoor Muqtar Ismaaciil oo liqa waxaan aad ugu mahadceliyey taageerayaasha faraha badan waxaan u xusay sida ay maanta ugu soo baxeen inay codkooda u siiyaan ururka siyaasadeedka Xaqsoor waxa kale oo isaguna halkaasii hadal kooban ka soo jeediyay Aadan Maxamed Diiriye oo ku magac dheer Aadan Ruush oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka siyaasadeedka Xaqsoor خاصة مرك قبل إلى سوقاته وتاريخ دوري إنتان أنو لواتك سنين شوبني يا إنتي هوري حتى دوري هوري على إجرتي قبل إلى سوق صوب على تاريخ ذا ولي جاي مارك قبل هو هل كان أرضيني ولا كان قلي أنو عرورة أنو دليرة أنو مسؤولة إنت بس شوبي ولي قبل إلى سوق صوب على ما نارك رجع sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta ururka siyaasadeedka Xaqsoor oo ay ka mid ahaayeen Mustafa Isaaq Yuusuf, Nimco Axmed Xasan oo ku magac dheer Nimco Bucul, Maxamed Axmed Ismaaciil, Guntibuur, Muqtar Xuseen Jey, Kaltuun Haaruun oo iyaguna dhammaantood sheegay inay isbeddel ku samayn doonaan isla markaana wax ka qaban doonaan arrimaha bulshada ee deegaanada gobolka Gabilay. Gabagabadii waxay waftigaasi u kicitameen degmada Togo Jaale ee ka tirsan gobolka Gabilay, halkaasi ay xadhigga kaga jareen xafiis cusub oo ku yeelan doono urur siyaasadeedka Xaqsoor. Iminkana aan idinku wareejiyo wariye Maxamed Aadan Dirir oo jooga magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha hogamiye mujaahid xasan ciise jaamac ayaa maalintooda ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee loogu jiro hanashada taageerada shacabka maanta sidoo kale taageerayaasha ururka siyaasadeedka Xaqsoor ee magaalooyinka Caynaba iyo Oog ay ku soo bandhigeen cududooda taageero ay ku leeyihiin gobolka Saraar waxaana ugu horreyn munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo ogaasmay isla markaana ay ka soo qayb galeen boqolaal taageerayaal ay lagu qabtay magaalada Oog waxaana ay socod ku soo mareen jidadka iyo sharciyada laamiyada magaalada iyagoo ku dhawaaqaya halku dhigyo lagu taageerayo qaar ka mid ah murashaxiinta iyo weliba mas-uuliyiinta ururka siyaasadeedka Xaqsoor. Ugu dambeyntii waxa ay mas-uuliyiinta iyo murashaxiinta ururka siyaasadeedka Xaqsoor ee degmada Oog kala hadleen taageerayaashooda afaafka fagaaraha khayriyadda waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay مرشح إبراهيم جامع ديرية قلال مرشح حمزة سعيد درير مرشح ياسين عبدي أوغلي برون مرشح يورب محمد حادي يقدمي أورو سياسات كحقصور يدقم دعوك عبد الرساق أحمد جوف وحانا يقوم مهمنا غين تاقرياشي بغلالك هاي أصاب بنام بحا يكون بوريين إني مالينتو عدك يما دوفرتو دكوه بصدان أورو سياسات كحقصور يوليو مرشحين تايدانين يان يوالكا سنهم بليو ودري gudoomiyaha ururka Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac iyo ku xigeenkiisa Cali Sandulle Saeed Diri ku soo dhawaa xilli aan dalka aad u ogsugaya waa qabadkaagii degmada magaalada Xaqsoor haddana darkan idinka tafsiro maad idin faahfaahiyo wuxuu taagan yahay xaqiijinta waxaad u taagan aayaha oo aad u taagan qarnimada u taagan qarnimada وقال تاغن سادة يلوالا او تاغن سومالي لان حقيقة قرن الله سومالي لان ايو تاغن ان شاء الله حرشنا وحرشنا سامقع وحقصور وياي وقو تاغن ياين او لنقارسيو عاين نكوها الله قول ساو حقيقة قرن الله سومالي لان وقو تاغن ياين حس بيقى الهي اسمه حقي سقرثية وانو نقرشينا وحوق صوبحو inuu noqdo xasan ciise jaamac madaxweynaha Soomaaliland Soomaa saddexaad kaalka waxaan ka cadaynayaa inshaa allah bismillaahi alkariim haddii aan masuulayn guulaysano
شكلها ما تحلي بانمو أنا جاييو أمك حصور وحاجة سرحان هنا أنا ما كرني سواح بدن تجمل كبدل دونه وخرت كده إن شاء الله بنا الكريم ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 وما حسنت حيوريا هيا محمد عاندر ونغو صور رمدق مدى عينبو تاقير ياشا حسبيق حق صور اي دق مدى بنا ايا اسوغو صوبح مقارا بنا ساي امو تشيان عدود تاقير اي كل ايهن دق مدى بران تاقير ياشا اي واحي سعود كودي كوسو مرين كداها مقارا بران ايوغو اي هوركا عيان مدحد حسبيق اي مشارحين تاقولاها ديقان كدق مدى بران اي حسبيق حق صور taageerayaasha ayaa waxa socod koodi ku yimaadeen xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Baran halka ay hadalka ka soo jeediyeen musharaxiinta golaha deegaanka degmada Baran iyo taageer waxa ugu horeeyntii halka kooda hadashay gudoomiyaha degmada Baran ee xisbiga Xaqsoor Muna Jibriil Dadi kamid ahaa taageerayaasha ururka Xaqsoor waxa weeye ururkan waa ururka kaliya ee macnaha xaqqa sooraya ama xaqqa simaya marka insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa taageerayaalo inaad soo dhawaysaan ururka inaad macnaha ururka aynu u codayno u coday Xaqsoor Xaqsoor u coday Xaqsoor waxaa kale oo halka ka hadlay musharaxiinta xisbiga Xaqsoor ee degmada Baran waxaan hadaladooda u dhacay sida tan alxamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salaam ala ashrafil mursaleen muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam maanta ay afartii bishii 19aad ee 2012ka oo aan ku beegan maalintii ololaha doorashada golayaasha deegaanka xisbiga Xaqsoor waxaanu halkan runtii aanu ku soo bandhignay ama aanu ku muujinaynaa cududda iyo taageerada ay u hayaan shacabka magaalada ama degmada Baran ay u hayaan xisbiga Xaqsoor iyo taageerayaasha Xaqsoorna waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala ما أنت بيشو تايستي لاتنكا دمان سو ديارو ماني حصارو عوضينو يا روناي بخصو خورين حصارا وغورين دمان تنات بادين سلام يا دمان شعبك غير برميد وغورين يا حسبك حصار وغورين وحانا حالكن كسلام يا دمان دوينها شرفت مدن كسو قيب قلي مناسمة دن قيمة هوين كفديدة aynu ugu dabaal degayno xisbiga Xaqsoor oo ah xisbi weyn oo kalsooni weyn ka haysta bulshada Soomaaliland aadna aan ugu rajo weynahay insha Allah inuu ku soo bixi doono loolanka adag ee kula jira xisbiyada haddaba aniga oo ah Axmed Maxamed Maxamuud uguna sharaxan xisbiga Xaqsoor gudoomiyaha golaha deegaanka waxaan dadweynaha ku dhaqan degmada ugu baaqaya inay na siiyaan codkooda iyo gacantooda hagar la'aaneed anagoo balan qaadayna haddaan ku guuleysano doorashada wax qabad cad oo la taaban karo sida nabadgelyada caafimaadka waxbarashada biyaha wadooyinka nadaafadda iyo dhammaan baahiyaha ay bulshada tabayso waxaa halka ka hadlay dadweyne aad u fara badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Xaqsoor dhammaantood waxay soo bandhigeen taageerada ay u hayaan xisbiga Xaqsoor inta kadib ayaa xisbigu wuxuu ku soo bandhigay hidaha iyo dhaqankeena ee loo yaqaan jaandheerta oo ay halka ka ciyaareen xisbiga Xaqsoor ayaa ka mid ah todobada xisbi qaran ee u tartamaya golayaasha deegaanka Soomaaliland sida Cabdi Ilaahi Tiij telefishinka caalamiga ee Somali Channel magaalada Baran